sida halka laga dhawaajiyay gudoomiye xirsi Cali Xaaji Xasan waqtigii uu ahaa wasiirka madaxtooyada wixii uu sayla ka qabtay oo markhaatigeeda lahayd way muuqataa intii ka dambeysay waa kuwa dadweynuhu sheegay oo wax alaaliya wax laga qabtay oo maanta la tilmaamaa ma jiro madaxda xisbiga wadani ee uu hoggaaminayo musharax madaxweyne dr cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi iyo gudoomiyaha xisbiga xirsi cali xaaji xasan xogeyayaasha mas-uuliyiinta kale ee hoggaanka gudoomiye ku-xigeenka dhammaantiin iyo shacbi weynaha degmada sayla waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane musharax madaxweyne iyo gudoomiye waxaad ku soo dhowaataan degmo iyo dad idin heelan oo kalgacal iyo wanaag iyo walaalnimo iyo niyad furnaan idinku soo dhoweynaya sida halkan laga dhawaajiyey gudoomiye xirsi Cali Xaaji Xasan waqtigii uu ahaa wasiirka madaxtooyada wixii uu sayla ka qabtay oo markhaatigeeda lahayd way muuqataa intii ka dambeysay waa kuwa dadweynuhu sheegay oo wax alaaliya wax laga qabtay oo maanta la tilmaamaa ma jiro deegaankani waa deegaan miyi oo xoolo dhaqata leh deegaankani waxa weeye uu biyola yahay abaarta waxa kaga daran maanta waa biyola yahay waddadii magaalada Hargeysa ku xidhaysayna deegaankani wuu ugu baahi badan yahay sidaa daraaddeed waxaan madaxda xusuusinayaa sayla waa degmadii keli ahayd ee deegaanka ku yaalla hawdka Hargeysa degmadii uu ugu codka badnaa 2017 codka ugu badan uu ka helay weeyaan degmadii waxa weeyaan sannadkii dhoweydna codka ugu badan siisay degmadan musharax waad ku xisaabtamaysaa codka yaalla haddii Ilaahay yidhaahdo sannadka 100% waa kuwa odayaashiina iyo deegaamada kale ee uu reerkani dego codkooda sannadka waa codka aad kursiga ku fuulaysa insha Allah nimankii maalinta food ku jiray idin ima jiray ee wasiirada iyo madaxda kalaba sheegan jiray maanta waxa oranaysa reer Saylo hanagu soo lugo ina waanu tashanay inta u sheega degmadani taariikh bay leedahay halgankii dalkan loo soo galay taariikh bay ku leedahay oo waa deegaamadii halgankaasi udub dhaxaadka u ahaa dib u heshiisiintiina waxay ku leedahay taariikh oo waxa ka dhashay Sheekh Axmed Sheekh Nuux iyo Maxamed Cali Dayib iyo raggaas ka soo jeeda deegaankani Soomaaliland ninka dayaca waa nin ugu tala galay inaanu dib u soo noqon nin tagay uunba deegaankan dayaca maantana waxaan u malaynayaa ragna way sii sagootaysaa ragna way soo dhoweynaysaa doorashooyinka doorashadii madaxweynaha ugu soo horreysa haddii Ilaahay yidhaahdo oo diiwaangelinteedii taa maanta lagu jiray ay tahay doorashada madaxweynaha kaadharkiina kaadharka qaata marka kaadharka la bixinayo kaadharka qaata codkana wadani ugu gura واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها